biyada ama deegaanku waa waxyaabaha ugu badan ee saameynta ku leh nolosha, iyadoo ay kulliba tahay inaad ka helayso oo naftaadu ogolaanayso marka ay aragto muuqaalka deegaanka quruxda badan. Haddana dhanka kale, inkastoo ay jiraan meelo badan oo aragtidooda iyo joogitaankooduba aad jeclaanayso, ayaa haddana dhanka kale waxaa halkaa ah meelo badan oo khatar ku ah noolaha guud ahaanti. Goobahana waxaa ka mid ah mandaqada Northland oo ka tirsan dalka Norway, xawaaraha biyo badeedkeeduna ay saacaddiiba goynayaan ilaa 900 kilomitir, taasoo leh bad cadhaysan oo biyaheedu si xooggan isu rogayaan, awoodna u leh inay baabi'iyaan shay kasta. Waxaa kaloo goobaha ku jirta beerta samaysan ee ku taalla dalka Britain, taasoo ay tahay inaan loo dhowaan, waana beerta yar ee loo yaqaano Alan Wake, oo inkastoo dadka qaarkii isku biimeeyaan, haddana ah beer laga wada fogaado maadaama geedaha ku yaalla qaarkood kaarboon samaysan oo ku waxyeelayn kara. Maxjarada Hiscolosa ayaa iyaguna ah meelaha ay dad badani hore naftooda ugu waayeen, iyadoo ah mandaqad biyoole ah oo dusha sare ay ka eegayaan dhagxaan aan is haysan oo daqiiqad walba kugu soo daadan kara haddii biyaha hunguri kaa galo. Waxaana hore loo waayay dad quusay biyahaasi iyo kuwa doonayay inay iska soo laalaadiyaan dhagxaanta sare. Waana mid ka mid a goobaha ugu khatarsan caalamka. Bohosha loo yaqaano Cavo Verde ee dalka Faransiiska, oo loogu magacdaray ninkii daaha qaaday, jooga hoose ee gunteeduna uu gaarayo ilaa 3680 fuud oo hoos ah, ayaa ka mid a meelaha khatarta ee aynu barnaamijkeena ku soo qaadanayno. Waxaana sidoo kale bohosha lagu naanaysaa bohoshii dhimashada. Buurta foolkaanaleyda ee Nafatigal oo ku taala duleedka harada Mevata ee dalka Iceland ayaa isna ah buur ay had iyo jeer ka soo baxayaan qiiqa kabriidka iyo uumiga foolkaanuhu, labadaa shay oo si xun u waxyeeleeya caafimaadka aadamaha. Mandaqada loo yaqaano albaabkii jahanaba oo ah god ku yaalla dalka Aasiyada dhexe ku yaalla ee Turkmenistan, oo ah god balciisu gaarayo 130 mitir, ahna god had iyo gooraali holcaya, ayna ka soo baxayaan gaaska sunta ah ee ka dhasha foolkaanayaashu, ayaa ah meel khatara oo aan laysku aamini karin joogitaankeed, islamarkaana aanu ku anfacaynin baloor dhul ah oo lagaa siiya. Deegaanka taariikhiga ee ay UNESCO u aqoonsatay meelaha taariikhda caalamka ahna deegaan ku yaalla jasiiradda Madagaskar ee bariga qaaradda Afrika ayaa ah deegaan kale oo inaad buuraheeda hoos martaa ay adag tahay, iyadoo dhagxaanta fiiqfiiqan oo soo janjeera ay ku dhammaystiran yihiin buuraha dusheeda.